fadlan hadaba intayna barnaamijka hore u sii gali waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirado chaliska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo wareysiyada isdaba joogga aad u hesho haddii aad hore u tiri ama aad u samaysay waad ku mahadsan tahay fadlan hadaad nagu cusub tahay mar labaad subscribe dhe chaliskana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho siina share garee waad ku mahadsan tahay bismillah wabihi nasta'iinu calaa umuuri dunya waddiin mudan ayaal iyo mar weynba waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu mahad oo dhan waxay u sugnaatay ilaahay nagu simay ee inoo suurtageliyey in xafladan ama munaasabadan bilicdasan ay noo qabsoonto caawa oo bishu ay tahay 9/11/2019 dhammaantiin waan idiin mahadnaqaya anigoo ku hadlaya magaca guddida maxamuud axmed cali waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waynu gudageli doonaa insha allah hawsheeni ama arrinka aynu isugu nimcaawo sidii inoo caadada ahaydna waxaynu ku furan doonaa aayadaha qur-aanka oo inoo akhriyo haddii aan laydhaa xuseen ba sheekh xuseen kusoo dhowo بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم الهي نوافع ايضا قرانك ديمين اسكوي ما تكون واحد في عطين دعاء لو فرت لكن ادي قر وانا جعل القران لو فرو ما شاء الله الهي نوافع بناتين بك صدق الله العظيم جزاك الله خير شيخ حسين وحان كسو دوين دونا وهذا الخوابان إنا أوران دورا مصطفى إسماعيل أحمد مصطفى كندي وآه كم إذا أهل بورياشا محمد أحمد علي سودو مصطفى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على سيدنا نبينا محمد مركو هوري mahad balaaran oo la soo koobay kirimaan dhammaan tiin idin soo jeedinaya sida sharafta leh ee dowlad soo qabashay xafladan xafladan maxamed axmed cali dee sadka hore haysaan in badan baan soo wadi hawshan guddiyadeedu way soo kala bedelayeen waxa bilaabay deeq maxamed faarax waxa ku xigay guddoomiye xuseen intii kale la shaqeynaysana hawsha way la wadoon marka umadu marka ay doonaysay inay wax qabato wax qabadku wuxuu ku fiican yahay in team wada shaqeynaya ay hawsha wadaan si ay ujeedada ay leeyihiin ay horliyaan anaga wax qabadkii wuxuu ku koobnaa iskuulka yara aan ka soo baxnay inaan dib u xasuusano oo nidaam maxaad bad samayn kartaa oo qaban kartaa marka intii tamartayda ay awooday ahayd oo aan u qabanay wax yar qabanay oo badnay oo intii la doonayaan ahayn waanu wadnaa insha allah hawshiisana waan wadaynaa ilaa inta aan ka gaarsiineyno halkii aan doonaynay weliba xataa waxaan ku fikirayna inaan jaamacad sameyno ilaahayna oo aqbala arrintaasna wuxuu madii sheegayaa ibnaadanku waxaad aragteen abuurka tamarta uu leeyahay iyo wuxuu dhisay dunduwada inta ay leegtahay uu sameeyo ibnaadankuna kartida ay leeyihiin ilaahay baa qur-aankiisa ku karaameeyey waad ogtihiin halka ay kartay taagan yihiin iyo waxay qabtaan iyo nolosha halkii kaga taagan yihiin marka markii inaga dalkeennu aynu kusoo noqonay dalkii burburkii uu dhacay waad ogtihiin dadkii soomaalilan inay yihiin dad karti badan oo aqoon leh oo xirfad leh halka ay iska soo qaadeen dalka yaalleen dalkeennu uu burburay wax badan bay qabsadeen maanta wadi halkii waxay noolisan horumarka aynu gaano waad aragtaan dadkuna iyaga shacabka soomaalilan baa qabsaday wax xukuumadii kala dambeeyey iyadoona waxba doonayna halka ka dhaahdo laakiin xukuumadii wax noo qabatay habeedaatii ma jirto ummaddu waxay u baahan tahay inay isku tashato haddii la isku tashado qof waliba wixii kartidiisa uu qaban kara qabto waxa weeye waa wax wanaagsan midna waxaan leeyahay ummaddu qabiilka khalad bay ka aragtaa haddii maanta qabiil isku tago oo malcamad sameeyo oo dhaa malcamadaasa samaynaynaa waa wanaag iyo sharaf laakiin markuu qabiilku wax khaldan loo isticmaalayo ayuu baa qabiilku yahay waxaan leeyahay maanta iyo britaba farxad waxa noo ah
إن الحوشن سوى إنه سوى جماعه الحياة الرئيس ما لنا ولكن قرسين يروح وين كرتيد عليهم قطط واحد هذا كفتر كرتيد أنا ما قبل ذلك كرتيد عليهم وايو سيرو بالخصوص لوني مانس 1991 مكا مانس ووودك هنا وين وتسير بسنا مركا كرتيد يروح قبل كين هركا أنا كودنو أنا سكوت بلانو أنا هذا قبلنو سكوت كيا لوح ما يروح الصيام وحرم شيء لبا حلول الله مهيم نوبي من المعركة عبد الصالح فخرف يو غرابيت وروتي نوبي أول وحنا نوبي ما دنيا لعنا المعركة كتير من سوبوستين يعني واحد خصوص الساعة دني ماذا هي ولا إن هذا بعدي هنا أي واحد إيمان يعني أي خصوصا واحد كمان إذا لست كتيمين سبب سب أحمد نور شوفي واحد كتيمين سبيع عبد ياسين مركب آدي عبد ما تدين ليس مالنا أنا نقول مالنا حفلة كستو أول أبطال وأنا جينا يد اللي مدي نكر مقالهم هذا يوم غير كلام كمان نسخ بصلوا هدي سكول بس يو أنا ود بصلوا هدي من عمل بس يو أنا ود بصلوا هدي تركي نحن حق من أنا ود بصلوا مهما تبغى حوي يوم وحيران كلا إيه تاسوحة أحكام سريمو لكن تا ونا جينا يكرم مدي يشرف تنا دي بسوع لنسى دقال بضم بين نص الصلاة واحد بضم بعشرة إنه من فيشنانو اسكول ذي نات دني مدي نات واحد والله أنا كل رامي دي جنوا المرون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم هسني مصطفى إسماعيل. رأيي هذا الواحد لوي لبدي قدومي يوم دقيقة محمد فرح يوم قدومي حسين إبراهيم أسكر أورنتي دقيقة واحد نور بستي يعني سياسة كينو قبل ولا يلا أنا هوش حسن وحلا وحنا عطوا هنا شيء وحبضن بي صوصة ميسي أكمو كيف نوصة ميسي إلا حتى إذا نوخص نجيح وحا كوحي قي حسين إبراهيم أسكر ورنتي أنا هل كان كلمين كلي وحا وقبسي إسكول كينتو قدومي أنوها حتى بصول صاروا إلا بلست البنكي هذه أدوان نسيت سراوي الله يرحمه مهاتسنة مصطفى إسماعيل صاحب خي مصطفى وحلو مهارنا خي انتي بيجان شتي سكولك محمد عفن علي وحنا النهار كانوا بما هاد نقيا تدوينها كلا ان سكول خاص بيجان شرين تعاون الصور شرفي نو يمي وحوي صوع عميري وحنا لا يهي الهي نساك حسنات كايدون كترو ارن كما يوضنا وارن صدقة الجارية وحوي مدينة عفلي دون تعرف لدينا يا دون كي نبا الهي نوح كبري يا انو سلا انو وضا تعالو هاي إنه ورد معي إن شاء الله وحنا نقصو دوين دونا قدوميه وجوه الرئي يا عمي يا رنو دكتور محمد أحمد علي قروح دي وجوه الرئيسي يا شرفتي وجوه الرئيسي وقصة ما يصير وأول شيء يا خم محمد فرح يا خم بورحنا قصو دوين أنا أحمد فرح أحمد علي السلام عليكم تعطروعي ورسالي يا جمالتي رضي الضمر بملي مغلي يا طرب دور الله يقوب عيا دويني بعد ما تسنتي جمالتي محمود عبد العلي قر لي دي شيخي لكما بمنا تبدل طايمك واحد رتين لكسي دير يتي فيك تبدل محمود احمد علي صلي ستاي يقوب نرجس بأديدة أنا والله ما شاء الله طلع أدو ونعكس ويا ذاتك أنو سكون كوالا ديسا ينو قدوني يا حسين أدو نو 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 ما عرفت نو نو شضاي هذا في نو نقفنا يا يا نو شضاي وحن رتين يا قدو يا عسو يلا مقعاب تون عاوة أدو مغر دون تانو وحن رتين أنا ما شقينو وحكروني هذا قرمائي كل انتي بالمستفى كردني ومعرفوه تاني هذا هو يقضى بيان وانت هتسنتين ما هتسني قدوميه غريئة محمد عبد العلي دايقا محمد فرح وحانا مرنا بالليلة وكريم قدد قدوميه شبه الله مقعابي حسين بن راين أذكره قدوميه مكا وقت كان حالك آها قدوميه كريينا يوحيد مشتاق أحمد طالب ويادنا رنتي
أهيد مشين كي نولي الآن تيدنا رنتي وحبضنا يعني نو قبصمين قبصمين وحان هلك كحو سيا لن آد نوكو قاليا يحبلا آد نوكو قاليا وكسوغن مغالا لهرقيسة قدي لهرقيسة كميلا دلال كودا مال مرق يمسكحبا آمار نباح أكرم وولاكي أما أبتقي أحمد علي النور ولاشي ابتسام إبراهيم يا ولاشي أمين عصير عالو وين غير قيني وين رفع يان قبط لكن سي قلوب تيضا يكو حدين رنتي إن بغنو كروان عاوي نرج وقنو نيوسف تقلم باتك تيقنا ويغنا آد محبصن وحان دوريا إنا هالكم ملكا سيئو لن آد نوقو قيموه ومدى الصوماليات أفكى الصوماليات كوح رشورة معي الصوماليات وقلنا كوح حسن تاريخ دودة وقلنا وذكرون دونتان وقراء ووريه وهل جماع ومجاهد وقلنا أنا هل كبسو كوبي كري تاريخ دي سعدي عن سرادو صفقية ومحمد باشا حاتي حسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبلو يا إلما با ير يوين دا دا يدقو يدق الحالفة شرف عاويت هاي إنا كسو قيب قرو حفلة بركوشوك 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 يعني بركوتشوك وحويي حفلة مهمة ووحلة تابن كرو ومعنى له ومجده وحال كرمو إياهو كرمو سلقة قهيسة ويي وحال كيو قهضي سياسة معها وها إيو iyo duban maaha waa xaflad aqooneed arday ka soo baxday dugsi ay digareeyeen oo habliyaa inoo wale oo 82 sanadood kadib maanta oo dugsiga sare ee maxamuud axmed caali oo ku yaala anigu xaafadda ku soo barbaaray isla markaana ay caruurteedu ka soo baxeen way diganayeen oo ku yaala barnubul qof kasta oo madaxa ka yimaada iyo qof kasta oo ku sii socda madax iyo mincho sokeeye iyo shisheeye intuba way soo marayeen oo sii marayeen oo labada dhinac bay ka marayeen derbigiisu wuu dusanee aragtiisu wuu bahdilaa ishu way diidaysay hankuna wuu ku xanuunsanayay dayaca intaa leh xukuumad iyo wasaarad waxbarasho oo u igmanayd ay dayaceen oo maanta ardaydii ka soo baxday damiirkoodu diiday inay sii daawadaan foolxumada ayay xafladani daaran tahay waa xaflad runtii saa ku ah barkujuug maanta waxaynu waxbarasho uga baahi badannahay ma jirto maaha maxamuud axmed cali oo qura ee iskuullada ku yaala waddanka caasimada hargeysa burco ceerigaabo laascaanood minaantooyi boorabi rawyacado senedi tirkuba way wada dayacan yihiin waxay ahayd iskuulku inuu la mid noqono aqalka aynu galno sida aynu u hagaajinno ee aynu wax uga shaqayno inu u bilcinno in iskuuladeennuna ay u sidaa u qurux bataano kursigooda daaqadooda rinjigooda albaabadooda saguuradahooda dayrarkooda wuxuba
ay isku sar jiraadaan sida caalamka waayo waxa weeyaan ardaygu markuu ka yimaado gurigooda goobta labaad ee maxaa ku barbaaraya ee wax lagu baraya waa dugsiga weeye haddii dugsiga ishu ka halfogaato ilmuhuna isagoo kala daadsan oo niyad xun oo haddii ay bahaydinkale maskaxdiisu aanay tolmoonin ayuu imanayaa iskuulku waa meesha labaad ee aqalka labaysa waa inuu nadaafad yeeshaa waa inuu bilic yeeshaa waa inuu soo jiidasho yeeshaa hadduu intaa waayo waa xabaal waa kasturteen maxamuud axmed cali qurameydaa kasturin waxaa kasturteen cawradii dugsiyada somalilan oo dhan in maxamuud axmed cali sidii uu ahaa dheerku sidii uu ahaa ee ugu daldaloolay ee ugu gaboobay waa kii maxamed siyaad barre dhisay kolkii xabaalaha la dumiyey ee dhowr iyo sitamadii la dhisayay tabtuu ahaa iyo sidaad u badisheen labada waa in laysa soo barbardhigo oo ummadda la tuso si meelaha kalena loogu dayo durban lagu dayey soomaalidu inta badan waxay iskaga dayataa waxa taban laakiin qorshahan ama mashruucan dad badan baa isagoo xagga togan ah ku daynay oo hargeysan oo burcan oo meelo kale la ogay anigu iskuulkii sare faarax xumaar baa la mid ah oo tabtaasi deerkiisu u burbay anaa kasoo baxay sirbaaxo iskuulkaygii haddaa hawshiisa la wada gudahay mid wa tanaa keentay lix iyo labaatankii juun baa la wada oo isna saas oo kale u dayacmay markaa waa wax wacan oo laysaga dhigay waa tii la lahaa waxbarashadu qiimaha ay leedahay marka naga hadlayay aada looga hadlay ee la lahaa qalinkaa wax suureeya qalinka saaxiib kan furan weeye sunto fara kuhayntiisa weligaa sii deyn waa inaynu ubadkeenna ugu talagalnaa meel ay wax ku bartaan oo qiimo leh oo u qaranta ereyga waxbarasho aad baan idinku mahadnaqayaa habliya inamo waa arrin cid walba ay u baahan tahay inay kaalin ka qaataan kuwii ka soo baxay iyo kuwaan ka soo bixin ee ama ku ologo lahaa ama eriyada markaa xafladda lagu qabaya jooga waa in lagu ballaariyaa qorshahaa la sii wadaa oo iskuulka loo gudbaa daaqadihiisa iyo gidaaradiisa iyo kuraastiisa iyo sabuuradihiisa iyo arkayfkiisa halka xogta loo dhigo iyo librariyar oo ardaydu markaay firaaqada yihiin galaan oo ay wax ku akhriyaan bugaag loo diyaariya hawshuna baaxadeedina waa hawshii dowladda iyo qaranku qaban jiray laakiin haddii qarankii iyo dowladdii ay dayaceen oo sideed labaatan sano kadib sideed labaatan sano waa wakti aada u ballaaran marka la eego xukuumadihii kala dambeeyey ay hakadeen dowladu kaalintii ciddu fisaba helaa haddii kale waa la shabayaa waan ku dheeraaday aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa halkaa dadaalka ka wada hawlkarnimadiina iyo halkaraankiina wada bulshada la kaashada ballaariya fidiya gudaiyo dibadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed baashe xaaji xasan ilaahay akaagsa ay siiyo dardaarankaas iyo hadalkaa qiimaha leh nafartayna waanu qaadanaynaa dhiirkigelin bay noo tahay runtii sharafna way noo tahay imaanshahaaga iyo kasoo qaybgalka xafladaad nagu timi waana ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jalleecayaa oo aan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo oo mid ama laba kelmadood oran doonta haddii aad la yidhaahdo walaashay ikraam biciid oo ka timi denmark copenhagen soo dhaweeyi karaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad ardi waan salaamay reer UK ama reer london wallahi aluux badan odhan kari maayo sababtoo ah tigiriro cantiranu soo goosano marama laba wax bikrila maaha waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclaystaa mar kasta jeclahaa inaan garabkiina taagnaado inaan sabor soomaaliga taageero buuxda inankii soomaaliga sida fiican ugu hadlaya baan imi kara rabaa ka fikray inaan caawa badan kelmad laqab kaliya anaga soo bixin waan isku dayaya waan talgaraan insha allah
marka aad baan wallaahi isugu dayay inaan magaranaysaayay hawada aan idinka taageero taageero buuxda siiyo sababtoo ah waa inagu waxaynu ahayn qolooyinkii markii dee la dhaxay runtii intii dee bilowday gruubkan ama guddidan intii bilowday waxaynu ahayn kuwii maanaan ahayn iskuulka ka garaajuwey garaya ama kuwii meel dhexa kaga jira laakiin kooxihii ugu wallaahi yareeraaye form one iyo form two iyo marayay baanu ahayn malaa kuwiina ugu waawan form three bay marayan baanu malayn intii dee hawsha bilowday marka way fiican tahay ina maaragtay ay ka bilaabaan oo generation kastaaba intuu gacanta iswada qabsado waa run sida inuu kaga dhawaajiyey iskuulladeena mid kastaba u foolxuya marka inanka inagu dalxiis u tagno aynu caruurahaena geyno reerahaena geyno inaad ku tiraahda ilmahaaga waad ka xishoonaysaa hooyo iskuulka san dhigan jiray ama hooyo iskuulka san dhigan jiray ama xafada waayo de wax adigoo ku kalsoon oo ku faraxsan oo maaragtay boqolkiiba boqol u magaranaysa hami weyn u haya aad ilmahaaga tusi karto ma aha waayo wixii way wada foolxun yihiin wixii way wada dayacan yihiin waa wada burbursan yihiin meelaha qaar sidii stadstatki markaynu qaxnay cididib umay eegin marka dalkeenna siduu inanku sheegay cid kale oo u maqan male dowladeennu weli waa magaranaysaa waxyaalo fara badan baa dowladeenna lagu qeexi karaa lagu sheegi karaa laakiin dowladu weli awood u haysa inay iskuulada dayac tirto oo dhan ma aha saas daraaddeed sida aynu guryaha iyo fiilooyinka qurquruxda badanba u dhisanay aynu waddankeennii hargeysta burco magaalo kastaba ay aad kuusoo jeedanaysa bixdeedu ayaa fiican inaynu iskuulladiina aynu inaguna dib u eegno oo aynu iskuulladeena si fiican u dayactirno inagunbaa u maqan cid kale u maqan male marka guddoomiyii hore aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa deeqi dhiirigelin aad iyo aad u buuxdayna siin jirtay habeen iyo maalin khadkii nagala soo hadli jirtay xuseen sidoo kale wabaka dee inkastoo nidula soconka basaskeeda ku qaaday maasha allah markaa baskeeda ku qaaday ilaa brister ba idin geeyey guddoomiyaha cusubna insha allah sidaas leeg waxaan rajaynayaana inaydaan qoladiinii horena ay maaragtay sidii taageeradii boqolkiiba boqolaad halkii la taagnaataan annaguna dee wax kalama hayne hawada iyo maalimaalina mutuminka soo goosano unbanu insha allah iyada wixii kale lacagta membership iyo waxaasna waanu insha allah garabki inaanu taaganay aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin reer london intiina kale ee xaflada nagala soo qayb gashana aad iyo aad iyo aad jasaakullaahu khayr baa leeyahay asalaamu calaykum waxaan ku xigsiin doonaa waan isagana laba kelmadood siinayaa khadar bii ku soo dhowo khadar waxaan umalayaa khadar ogu talagalay baarka waxa loogu talagalay buu yihi ingiriisidan
kuistuska loo jiray dadki dhexda meelaha qabsan jiray istaagi jiray ayaa loogu talagalay maraa imika mikrofoona aniga loogu talagalay ma jeedada waxaan idinku bishaareynayaa haddii la helaa inaan isku keena xili doono kuwan iyo kuwaaba haddii la helaa waan u baahannahay dee waa maadsanti waa kusoo boodee raalli haa siiga bixiyey laakiin sidaba tegi maayo caawa difaaku dhiganaya waqtigeena la sugaya beeraya waa sii doonay caawa khadar arrintaa uu ka dhawaajiyey ee uu noo sheegay gruubka yagere dambe ee imika isxilqaamay runtii waa soo dhoweynayaa waana maxamqliyeynaynaa waxaan ku xigsiinayaa oo ay mataano isu noqonayaan cabdirasaaq axmed ibraahim ambaasador afqaraf oo ka yimi isaguna copenhagen ku soo dhawo cabdirasaaq bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aad aad baad mahadsan tihiin hadalka waa la dhameeyo saaxiibkeya maxamed baasha ayaa dhameeyey middaan oranayaa waxa weeyaan waxaan waxaanu u samaynaynaa waxa weeyaan hor ilaahay iyaynu aakhireedeenu aynu sii horumarsano ayaama meesha la noolaanayaa dadka ugu ladan bay nahay inagu maadaama aynu joogno maanta dalal ay noloshoodu ay iska seef yihiin dalkii waxaan malaynaya anaa imika idinku dheeraayo muddo dheer joogay waddankii maanta wuxuu marayaa meel dadku ay ka qayb qaadan karaan dibudhiska waxaana loo baahan yahay dal qofku inuu ka qayb qaato dibudhiska waddamadan imika ay joognay yurub waxaa inta badan nolosha horumar ku gaaray waxa weeyaan waxyaabaa la yihahda communityga ba dadku ay isku tagaan marka waxaan soo jeedin lahaa sidaan iskuulka maxamed macalin ku bilownay inaanaan kaasi kaliyana ku koobnaane inay iskuulka maxamed macalin lagama bilaabine iskuulyada hoosaa laga bilaabo waxaan umalaya qaar ba mala jiran daawuud iyo meelo kale kuwa hoosenaaba iyo quraadheeriyana ina soo qoran weeyaan marka dadku ina isku tagaan weeyaan middaan anin ka waranayaa waxa weeyaan waxaad moodaa sidii laga dhawaajiyey marka waddankii lagu laabto caruurtii waa noo qofka caruur dhalay waxa caruurtaad waranaya isku gebad iga jirtay taariikhdana lama baafiyo oo horumar baa loo gaaray waa nasiib darro in xaafadihii qaar magacyadii laga bedelay oo waxyaabaha runtii aanan aada u jeclaysan hargeys afar xaafadood waaweyn bay ahaan jireen aadka juuniya gacan libaax iyo guryosamaiyo efte imika laba xaafadood magacyadii waa laga bedelay oo waxa weeyaan magacyo kalea loo bixiyey maxamuud heybe iyo waxaa loo bixiyey iyo maxaa la dhahdaa axmed dhagax runtii ma qurx badnaa waayo waxay amaha in xaafada laga wada in hargeysa magacyo dhan laga wada bedelo ama in loo wada daayabe waayo imika markaan anugu ilmahaan dhalay aan dib u celiya la idhaahdo xaafadan xaafadaan ku dhashay ama waa iftin xaafada ayaa ka yimi dee maanta maxamuud hey markaan ku idhahdo axmed dhaga dee ilmaha wuxuu ugu waranaya maxaa qaldan taariikhda markaa in la baabiye may ahayn waqtiyada dadkii joogayna waxaa wanaagsaneyd horumar baa lagu gaaraa taariikhda taariikhda inaa la taaban reer landhanna waxaa leeyahay waa markii labaad aan uga imanno dad aad qurubadan baa tihin dhar qurux badan lasoo xidhay walaashay aasiya faarax muuse ku soo dhawo aasiya bismillah alxamdulilah dhammaan marwooyinka iyo mudanayaashaba ablahaya inamadalo waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aniga farxaddeeda lama soo koobi karo waayo waxaan anigu dadkii iskuulka lagu bilaabay haddii ay dadkii aad ku xoaadiseen meka wuxuu weyn taariikh weyn buu iskuulku aniga igu fadhiyaa waxaad iskuulkaasi wuxuu ahaa iskuul weliba aan wax ka dhisay
waxaa lagu dhisay iska wax u qabso. Waxaa dhisay blaraf lagu leedahaa. Afartan sanana uu dhisan yahay. Waxaan aad aan had iyo jeer uga calool xumaadaa markaan arko afartan sano ka bacdi inay weli ardaydu cadceeda ay khudbada maamulaha ay ku dhagaystaan. Waxaan rajaynayaa guddida dambe, guddida maanta qabsanaysa, inay hawshooda ay ugu horreysiin doonaan in hool la dhiso ama in la dhowna la dhigo. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa inamadii iyo hablihii aasaasay guddoomiyihii ugu horreeyey oo iyadu aan fahamsanahay garaanayana marka hawl la bilaabo qofka hawsha guddidaa bilowday iyo guddoomiyaha bilaabay ayaa ugu hawl badan. Guddida dhexe iyo guddida maanta la wareegaysaaba waxay aada buu nasiib badan yihiin, waayo waxay haystaan meel ay raacaan iyo meel ay ka bilaabaan iyo dal la shaqaynaya oo wanaagsan. Waxa kale oo lagu celceliyey Soomaaliland oo dhan iskuulladeedu way wada dayacan yihiin. Anigu waxaan ahay, waxaan ka soo baxay hoose iyo dhexe gobolka Awdal, degmada Buurame. 2018 waxaan ku noqday iskuulkaygii hoose iyo kii dhexe iyo iskuullo badan oo kale oo aan soo maray iyo meeshii aan raadkaygo childhoodkaygii oo dhan aan maray ayaan soo wada maray. Waxaan arkay, waxaan ku farxo iskuullada ku yaala Awdal ama degmada magaalada madaxda Buurame, gindigoodo dhan waxay u samaysnaayeen hub iskuul. Waxay lahaayeen deyrarkii, iskuulladu fasax bay lahaayeen, waxaa joogay waashmaankii oo istiil rushaynayay dhirtana beerayay. Marka inaanaynu wada Soomaalilan wada odhanna aynu hargeysiyo barca ka hadalo maraa. Hargeysa markaad aragto absolutely waad mahaysaa. Ma moodaysid inay caasimatay, laakiin arrinta waxaan anugu u haystaa dowladda hoose. Maaha inaynu dowladda dhexe uun aynu had iyo jeer saarno culayska. Problemka oo dhan waxa weeyaan dowladda hoose ayaa uu mas-uul ka ah in waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, layrarka. Markaad waxaan u malaynayaa in aynu nahay dadka caasimada degaa inay yihiin dad labada maayarka iyo mayor ku-xigeenka inay jecel yihiin oo kolba kii lasoo hadal qaado un lala safto, laakiin aan la jecleyn in wax loo sheego oo wax lala qabto. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baan inigu mahadnaqayaa, waan inigu faanayaa guddidii hore, guddida dhexe iyo guddida iman doontaba. Ilaahay ha idin karaameeyo. Iskuulkii waad u hiiliseen, naftiinana waad u hiiliseen, ardayda soo baxaysana waad u hiiliseen. Laakiin mid kaliya aan doonaya inaan ku darsado, waxaa jira waxyaalo dadka confuse ku rida. Marka waxaan jeclaan lahaa wataa inaynu caddeyno oo ah waxaan arkayay in la sameeyey foundation Maxamuud Axmed Caliya oo faamiligii samaysteen iskuulladana ay ku caawin doonaan. Waxaan arkayay group kale oo iyaguna yidhi iskuulkaanu caawin karna. Marka inagu waxaynu nahay dadkii iskuulka u kacay kana soo baxay, ujeedadeenna waxa weeyaan inaynu iskuulka iyo iskuulladii kale yaryar u dhowba aynu caawinayno. Waad mahadsantihiin hawaasha walaashay Asma Jaamac Maxamed oo ah caawa la wareegi doonta xilka haddii alla yidhaahdo soo dhowo Asma. Salaamu alaykum.
السلام عليكم جماعتي مريض السلام يا وحنا ذكرنا هذا علية سيدا مرة بنو تاجتي إنه بس طاقم كشان محمد أحمد علي تاجتي كنا نقول ونسمع حاجة لما أنت ودي ولما هذا علية إذا محمد أحمد علي نو حليا يوم هاتي قدوميها الصباح مقعودين ده هم شو با؟ إذا سوينا ده دشتيني، فما هتدي من الربع، واحد كلا يد اللي هاي هوسا، ده كل ما هو ودني، أو كل ما هو بقول سي ودني، كم كلام كنا نكتب وضينا، إن شاء الله، ده نحن عاملين هالكوار، سيدنا نحاول ما نوجدين عاملين، إذا ما تقول برتقلي، فما هتدي من المانتين. هذا الكلش فوتي عندي كلي اسمعي هاي قتيجين اكتر كلي مرة دي اتدومي انا قطعي ميكروفون كان يا هاي أي سوكون رونتي سو كارسي ميل هذه القيمة بدن وحسين إبراهيم أسكر وعكرو صدوين يا قدومي وطعيين كي مشتاق أحمد علي ويضنا أحايد با مسكح دي كدر بيسي حسين ولا أنت لأنا واحد بدن قبصوين رونتي صدو بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم نقبضنا إياه يمرموين لماتين واحد يقول سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عاوة فرحان ويبيه تهي إن أرضي دي أو يسكسكولك هين إعان هاوشان صوت بلوني إلى عاوة سوغة دي ميل آنو كوفاني كرنو أو آنو أوران كرنو واح قيمة لأي قبطين واح أكلوفة حاليا عدا آن عاوة حلقة يمكريفول بقوة ريجينيا إلي كاميت هاي حبنيه من غربة قرب كيغة تاقنا شغل إلوه دي إلي شغيني هدي قعان نقطو يهدي مير نقطوة كنا هانتي سمعنا ده هرقة مع هذا فكر يفهمنا ده، and إنتي هاوشنا نقولني وحنا كوش قايني as a team I'm a group وايو هدي أنا كوش قايني وحبكم هنا جاية وح أعضائنا الحفلة قبصنا حفلة هاس وحك السوق أي قال ده أعضو فربنا، فنتي ده كاس هدي أنا group كان أما حفلة هان أما إنا ما ده نقولش لأ أنا سوى عسومين نومي سورة كشين قاسة هبلها أو أنفل يمر والبين كالت هو أي كقاتان مركاو حن عاو هالكن وما هندق يا دمان إن ألالي إنتي إنتي أن شغلك أنت كهي إلى صور شقيسي وحنا نقبل نقالي إن أنا نقولنا لصور شقيو وحن لشقيو وحن كلو كدر سنة يا كل ما هذا من المهندقة وين وده كارسية ده كي وحن مهندقة يا هنتي حاس كيكا وعاوة يدنا فريدا ومرور بق وعن هوسا عن سكول كا وضوح كرب كيكا تاجن أصحابتي اللي يسوع أسمته وعي عاوة نا فريدا جروب كاميس كا فريدا وعي كبديهم أبي أبي كم ناسين وايو هذه دولة هوسا أي كوكو دل عدو حمو كورا غاق مايا ويو ويو نايتا بركا روحانتي هذه لكي كورا شقيسا شقودنا ويسا حانيسا بركا وحنفلة يا أسماي أليقو كتيقي هدنا ولي وحنفلة يا دولة هوسا ويسكو هرويني وحنفلوس شقيا بركا آدي أدو مهاتين دي دماتي وحن كلام هذا يا مشتاق أو رنتي يلا إنتي هاوشنا نقول نبدو ليه بعدين يا هاي
mar walbana garabkayga taagnayd oo hilyo hoobay la garab taagnayd waxa la yeeshay aad iyo aad u mahadsan tahay waxaan kaloo mahadnaqayaa Ikraam iyo Cabdisaaq oo mar walba nooga yimaada dabada aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin Samsam Qule oo aan ku faraxsanahay caawayna timi Jalla Cabdi Yaasiin oo caawayna Shafi nooga timi aad iyo aad baad dhammaantiin ugu mahadsan tihiin waxaan ka hooseeyaa mahadnaqayaa Buraageela Maxamed Baashi Xaaj Xasan iyo asxaabteeda qaaliga Table 7 aad baa u soo raamintii ku jira ee waxa uu ku jiraa Mubaarak bin Fawda aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiyihii hore ilaa imaka intii aan wadin gudoomiyuhu ahaa laakiin sidoo kale waa inaga isweydaarinay adigu sidaas ka fudud baad ku tumi gudoomiyaha Rasuulka inkalaab aan dii ku daadan aad baad mahadsantiin ilaahay waxaan idinka baryay waynu u ducaynaynaa inuu aakhiriya adduunkaba barakeeyo inuu ilaahay guuleeyo labada daaroodba insha allahu tacaala waxaan ilaahay uga baryaya walaashay Asma Jaamac Maxamed iyo abtigay Axmed Cali Nuur oo gudoomiye ku xigeen u ah Asma oo Hargeysa ku sugan oo isaguna ah ninka qura oo marka kulligeeya la isku kaayo wada daro ninka la miisaanka ah xaqiiqadii ninkaasi waa nin aanu xusno mar walba waa nin aanan ilaahay kariim ilaahay isagana ha ku qaawo fududaya ha ku astro aad baa wada waa shahaado anaan kaa u soo shaqeeyeen gudoomiyihii Xuseen Ibraahim Askar shahaadooyinka la isu siiyaa si la isu qiimeeyo oo dhaabka markay tahay waxaa ka weyn nuxurka iyo macnaha ka dambeeya waa isla dahaba hooka in qofka lagu maamuso shaqadii uu soo qabtay si qolyaha dambana ay halkaa uga sii ambaqaadaan oo ay ku dhiihireen Ibraahim sifooyinkaas oo dhan buu leeyahay maxamed taashaxa jacsan ilaahay